waxaa ka sokeeya cabsi cabsi kaamiradan ba anigu hadda ka baqaa markaan wajigiisa arko. labada telefoon ba asaa qabanayo, laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid local ah. Haddii la soo waco fiskana amar ay ka qaadanay, ma qaban karaa police telefoonkan ay dhahay ka waran idig xulug xun oo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah. Haddii farxiin fiska ka waran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay ka warama baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu marka waxaa waaye fiska insha allah ilaahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo farxiya fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayn ama yaqaanay farxiya fiskana indhaheeda bisa fiiriyo. Farxiya fiska markay la soo galo ma aragtay TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado farxiya wejigeeda bisa fiiriya, indhaheeda bisa fiiriya, asagana wejiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano meel kastoo aad aabbaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba waxaan oo wanaagsan. Haddada kulanka ugu horreeya soo booqda jiranka, waan kaa codsay inaad subscribe-ta ii saarto sinal shergalayso leegtanaasa. Marka aad muxuu hadal ka soo bogatano, fadlan maamin aad kumanti caafimaad qaba, wixii fikirkaaga haqoosa igula soo wadaagto. Ayayoo, wixii cusub iga wareyso waxaad maqashana ka fiirso. Sacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u haystay farxiya fiska iyo weliba farxiya kabaya. Farxiya Kabiir ayaa horudhac muuqaalkaad aragteen ka hadlaysay waxyaabaha fiska iyo adeegyada dhexmaray. Haddaba waxay sheegtay inay sixiran tahay oo sida iyadu hadalka u dhigtay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulantay si weyn u haystay hadal ahaantee inay xanuunsanayso farxiya fiska. Haddaba muuqaallo horaan uu kaga soo hadlay iyo weliba cadeymo badan oo dad xogaalwaha una dhow ay nooga warameen inaan haba yaraasay aanu jirin wax xanuuna oo iyadu ay qabto. Haddaba farxiya fiska iyadoo dhinkeeda afka furatay sheegtayna inaan haba yaraatay waxaasa jirin. Haddaba fiska oo gebi ahaanba waxaaba ku cudur daaratay ayaa waxa iyadana isla maanta meesha soo gashay, kana soo hadashay waxyaabo badan oo qorsoonaa farxiya Kabiir, iyadoo sheegtay inuu mubaarak ku tacaadiyey, weliba tacaadiye badanna uu geystay ilaa uu telefoonkeeda labada telefoon ba isagu ka qabto oo weliba uu amar ku bixiyo inay telefoonada qaar qabaso qaarna ay iska deyso wasaday farxiya Kabiir hadalka u dhigtay. Waxa ay sheegtay gebi ahaanba inay lagu hayo tacaadiyo fara badan kuwaasoo ka dhana. Haddaba waxa ay sheegtay inuu isagu mubaarak waa ninka farxiya fiska qabe uu tacaadiyo badan ugu geystay halka. Waxaana ay sheegtay keliya inaad wejigeedii horeya ka hadda aad eegtaan labada qof ismooranaysid farxiya fiskadii hore weeye farxiya fiskadan maanta kalaba magacbay dadku ugu yeedhaan wasida hadalka u dhigtay. Haddaba dadyo badan oo xoogaal u hayaa sheegaya haba yaraatay inaan jirin wax tacaddiya iyo wax kale loo geyst. Haddaba farxiya Kabiir ayaa dhankeeda afka furatay sheegtay in tacaddiye badan iyo waxyaabo fara badan loo geystay iyada oo sida iyadu hadalka u dhigtay sida ay u soo baahisay guliba baraha bulshadana ay keentay. Waxa ay keentay haba yaraatay inay jirto waxyaabo fara badan oo qarsoon kuwaasoo aan dad badan xoogaal u ahayn, balse farxiya Kabiir ayaa daaha ka qaatay sheegtayna inay sixir iyo waxyaabo la mida lagu hayo farxiyo fiska halkaas oo ay farxiyo fiska ilaa haddaba ku tulkuteenta dadyoogu isla dhex wareegayaan ayaan lahayn qaas sal iyo raatoona lahayn, balse dadyoogu baraha bulshada isticmaalo lagu jahabaabinayo weliba taageerayaasha ay u qabaan. Dadyo badan xogaalo ayaa sheegaya inaan haba yaraatay jirin waxyaabaha laysla dhex wareegaya ee ku tiri kuteentahay dadka lagu jahabaabinayo. Haddaba farxiya Kabiir iyaduna dhankeeda ayaa hadashay, sheegtay waxyaabaha munaasib ahayn oo weliba qof caani uu ku hadlo, balse dadyo badan ayaa ku jahawareersan dhinacay u qaadaana la arrintan. Haddaba wax kasoo cusboonaan waxaan idinla socodsiinayaa anigoo muumin, waxaana kaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.